السلام عليكم سبح وناكسن ما تروحون كسوغن هاي قد حردانه وقال كيني عصباء قد حردانه إن شاء الله تعالى عيانا بلا مدونة قد حردانه وقد تاريخي وقد لياب له وقدت كم قرانا يسا آثار تقديم كي كم وقته وقد اي كم وقلان حيابيه آثار تقديم كي داد كيني هوري استعمالي ترين سيدوك وقد حردان حردانه قد حردانه سبت لو يلو حويا وحاكو صورين وحيابي آثار وقديمية وبهالة له ان وحي معونتي يا ويلك وحي الاستعمال ترى افري وح والبله ان شاء الله تعالى موقال قروح بدون ما على سيرنا قصه دو قد حردانه ان مريا دمانتي قد حردانه هلكا كده بس قد حردانه 15 كيلومتر بي مغا عيل فين جرتا غير هان كونفور بري و قد وحان كوري تاريخيه الله ياب له ان مريا هذا ركتنا هالك هو أفاف كي جد كه هالك هسه جد كلا يجلا جد كي واقع ما شاء الله هذا ركتنا جد كم شوي سدوا كرادي لعنة واردنا في أفاف كي ليه سو جري ما شاء الله هران سرهم ضار هذا وحنا كسبنا يا أفاف كي جد كه هالك عبد الله بيقولوا سوان آه حاجة غير عالية أما كور هيا جد كان أنت بدنا واربحين تكابن ضدك كسيا إن شاء الله وحنا جالسين دونا وربحين بلارن أو كسابسن وحياه هنا جدا بيا حركة يا حرفة كعبد الله بقى تاريخان ماشين إنه يعني أقال بطن عبد الله إنه ورن صورات صور هذا تن ماشي كوي على وحوي يعني أنه إلى إيو جرات كيجي أرنتة وحكن ويكوي لين هدي أنا ورئيس نيتتك تاريخ ذا ودون ضلالة waxa nagu yiraahdeen waxa kan waxa weeyaan dadkii qurumihii inaga horeeyay waa afkii ay ku hadli jireen iyo qoraalkoodii waxa nagu yiraahdeen waxaanu keen doonaa kombiyuutaro soo saara taariikhda waxa ay sheegaysaa waxaanu geli doonaa waxaan u gali doonaa afkan aanu gali doonaa saddex af oo aanu saddexda afba afkii koowaad baynu joognaa afka labaad baynu tagi doonaa intaynu xulo waxaanu tagi doonaa afka saddexaad marka intii aanu kari karo baynu gaarinaa siduu noo sheegay xaajigu wuxuu yidhaahday godku saddex wuxuu leeyahay saddex yani god oo saddexda gudbay yihiin saddex sirin oo kala duwan marka anagu insha Allah ma fogaaneyno oo gudka wad arkay gudka halista badan wax walba inaga soo bixi karaan ee lagu insha Allah waxa gaadhayla halkan dhow oo insha Allah warbixin kooban baad ka soo siin doona saddexda af ay ku kala leexdaan ka haajiga ina tusaya ina mariya ah ansarta labaad halka ay gudambaysan qiyaasay waxyaabo ay gudambeeya waxaan u maleynayaa inay yihiin awr saran ama xayawaan waa ay sidoo waxa ay u eeg yihiin dhammaantood geel bay u eeg yihiin geel yacnii geel socdaala ama dadkeennii hore waxyaabihii ay caanku ahay waxaa ka mid ahaa wax isku beddel yacnii dadkeenn hore waxa ahayeen dad egspor iyo inboor waa jiray waxbaa loo soo dhoofin jiray iyana adhibay ku bedelan jiray sidoo kale hadda waxaan sii geli doonaa afaafkii godka halkaa naga dambaysa waa madowgii godka godka waa la xulayaa ilaa waxaa la soconayaa ilaa 10 kilomitir buu jiraa meesha uu xaajig noo sheegay laakiin anagu waxaanu gaadhaynaa insha allahu tacaala afaafka godka waxaa jira meel magaraasa biyo fadhiyaan oo biyo aada u qabo fadhiyaan oo inta badan dadku marmar ka qaar dhalinyartu intay xosho godka intay toosh qaataanay biyaha kusoo dabaashaan ama soo cabaan godka hoostiisa ku yaalaan insha allah ina mariya
waxa soo gaarnay afaafkii halkay saddex god ku kala qaybsameeyeen een waxa ku qaybsamay godka sare iyo godka hoose godka sare iyo godka hoose iyo midig baa ku qaybsamay halka waxa naga hooseeyay godkii weynaa ee shishe ee fudaaba naga hooseeyay wuxuu leeyahay een dabardalool meel dabardalool ah oo sare oo qadaaqada iyo albaab laga soo galo oo halka hoose ah laakiin kulli sida aan filayno ilaa 10 kilometer uu socdaa sidoo kale halkana waxaad ii sheegtay xaaji inay tahay tog inta badan marka roobowga la yaabka ridaa soo burqada oo ilahani xaggay tagaan biyahani markay soo galaan meesha waxay tagaan waxay ku daraan togaga waaweyn ayaa qaraxood bay ku daraan meel aanaan ogeyn anagu aanaan gaarin bay ka baxaan biyaha waad aragtaan waxyaabaha taariikhiga leh ee cajaayibaadka leh aanu la kulanay ina mariya. albaabkaasina waa albaabkii saddexaad lagana soo galo godka waana laga baxaa waa albaabka saddexaad inta aan anagu naqaano albaabka saddexaad wey marka wuu sii socdaa nimankii inaga horreeya oo kuwa lagama lagama soo kulli anagu kulli anagu meesha uu godkani biyaha ka shubo maanaan gaarin oo waa ka baqanayda markaanu in badan xulay oo ku dayownay oo tooshashkii naga xarqeen waanu ka baqan waan iska soo noqona marka nimanka cadaanka ah ee gaalada ahi waxay qaadan jireen layd ofishaal ah oo intay doonaan kula maqnaan jiri marka anagu qalabkaasaanaan haysan ma insha allahu tacaala dad badan baad daawan doonaa muuqaalkan insha allah wixii muuqaalkan fadlan daawadow insha allahu tacaala waa inaad godka wuxuun kusoo kaalmaysataan ama toosha ahaado exactly wax kastaba ha ahaado hadda waan soconaynaa biyo miya hadda waan soconaynaa xaggaayga dambaysa waa xaggii saddexda god ku kala qaybsameeyeen xaggaayga horeysana waa xagguu god ku socday Please like and subscribe Horrorin channel. Sidoo kale halkan aanu maraynaa hadda waxa weeyaan waa bartankii godka aniga iyo cabdilaahiba sidoo kale tooshashkii iyo waxyaabihiaanu sidan way sii daciifayaanba oo waad aragtaan annaguna waan ka cabsannay inaanu godkaa madow meeshii aanu ka soo galay aanu meel kala marro uu iska godod badan yahay uu iska daloolo badan yahay waad aragtaan daloolada faraha badan waxyaaban walbuu ku nool yahay oo ilaahay abuuray ilaahay naga badbaadiyo insha allahu tacaala muuqaalkan quruxda badan ee godxardhana ku saabsan uu socon doonaa ilaa dhammaadkiisa dib ayaan u noqon doonaa anagii cabdilaahi insha allah muuqaalka xagga sare ayaan kusoo xidhi doonaa haddii alla ka dhigo ina mariya soconayna nimankii kale ma sugnaa qoladan ha la hada Mariale! Oh! Inna kana! Wa miya nu soo soconnaa? Anagu waa soconaynaa xaaj. Biyo ma lacabi karaa? Haa. Oo xareen. Waa ka dhaansanaa. Waa laga dhaansadaa? Waa ka dhaansan jiray. Meelahan
سيبحينا فافكي انا مري حاج فافكي وانك بحينا لين عيون مرة هل كان انا بس اسا هذا كده فورت فورت هل كان وافافكي قلت كه استوى كان انا واحد مودي مر كان قلت كده تشرني انا لو كنت نان مودي ما قلت له كويس وحنا شيء حاج كنا بور هوست اللي كنت له واتا بورت قد ما يسا بورت هوست اللي ويا قلت كه قلت كه هل كان في الله muqaalka ku saabsanaa gudhardhane Cabdullaahi si fiican buu noo warbixiyay waana aragtay waxyaabaha ku soo aragtay muqaalka gudhiisa waxyaabaha hardhan waxyaabaha asaarta qadiimiga insha Allah ta'ala intaan ka ururin karno asaarta iyo waxyaabaha magaranaysa taariikhiga dalkeenu leeyahay insha Allah ta'ala saasan u soconayna Cabdullaahi aad iyo aad buu mahadsan yahay warbixinta uu nasiiyay insha Allah cidii muqaalkan daawata فضلا عمو إيو تدال بهلس وقاعد قلت كان إن شاء الله هذا وحنا سيس عنده إن حقه إيو بيدعي قال كان مقال كحجي إنت نكوك المغنو سداسية نبت قليه فضلا سبسكرايب لايك شير مع أول فيتنس أدي أدو ما ستين لما أنتين بها